nooca gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo noqonayo hadda waxaa stuudiyaha si toos ah igula sugan xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanku sidoo kale waa gudoomiyaha guddiga xiroosaadka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha baarlamaanka Soomaaliya howlaha horyaalay waliba waxyaabaha maalmaha soo socda laga dhorsugayo xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye markuu ku soo dhaweeyo stuudiyaha iyo barnaamijka Wardoon TV-ga Soomaali Cable بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله marka hore waxaan mahad celinayaa Soomaali TV-ga liya Soomaali Cable fursad ay siiyeen oo ayaan ugu mahad celinayaa mid xigta waxaan salaan halkaan ugu gudbinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu gaarsiiyo waana ku dhawahay barnaamijka watahay xildhibaane amaasan tahay markale waxaad kamid tahay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya waliba xildhibaanadii qaybta ka ahaa mudanayaashii gudoomiye Jawaari mooshinka ka keenay gudoomiyihii waa is casilay ka waran dareenkaaga iyo hadda wallahi dareenkay uu fiican yahay maxaa yeelay waxaan raadinay waxay ahayd isbedel inuu yimaado isbedelkiina waxaan arkayaa ku fikiraya inaan ku guuleystay marka buuq la'aan runtii buuq markii hore u dhacay laakiin in gudoomiyihiina hore uu garwaaqsado duruufta dalka uu marayo iyo duruufaha lagu jiro dalka maanta buuq iyo isqabqabsi inuusan qaadi karin uu ka tanaasulay asna waan ugu mahad celinaynaa runtii marka si deganaansho leh ayuu ku dhameeyay maadaha ka gaartay taasna waxaa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo runtii xil iska saaray arrinka asaga ah si siyaasi ah inuu xalliyo oo deganaansho leh inuu ku xalliyo waana ku mahadsan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda watahay xildhibaane bulshadu waa daawadayaasha siyaasadda banaanka kor ay wax ka daawanayaan laakiin meesha hawsha ay ka socoto dawladda gudaheeda inta badan laga warhayo gudoomiye Jawaari dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in lagu qaldanaa mooshinka laga keenay hal iyo labo maadaama xildhibaanadii mooshinka keenay ku jirtay hal iyo labo ama saddex sababo ama dambiyo uu galay gudoomiyaha oo xilkiisii uu ku waayay oo nala wadaay karta ma jiraan wallahi ma doonahay hadda arrimahaas inaan galo maxay walaalkeena gudoomiyihii hore Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari gudoomiye wuxuu ahaa runtii waqti badan u soo adeegay baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyana ka hogaaminayay marka dawladnimada Soomaaliya wax badan ka soo shaqeynayay maadaama maanta uu is casilay oo runtii uu ka tanaasulay waxaan ku haysanaba hadda inaan warbaahinta ka sheegno sax ma ahan waxaan leenahay qof kaamil ma jiro oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u dhamaystiran bani aadamka waxaan waa ku khaldanaan karaa waxaan waa ku saxnaan karaa waa sax laakiin dad badan waxaa jira u baahan in laga qanciyo Soomaaliya marka dadka bani aadamkana isku mid ma ahan mar walba kala duwanaansho aragtay mar walba way jiraysaa bani aadamku wuxuu isku waafaqayna ma jiro Ilaahay subxaanahu wa ta'aala baa nooga sheekay ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة يا ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك إله دون لها مدة هل وكوض لها لكن من نقنية إلهي بقول تلقى لنا إسخلافان أي كلا دون هذا كلا دون شاس والرحمة ومحوها هاي مدة يدان أطه إن محوها أفكار كلا دون أنت إسكورت ماذا مركا فكر كسحة مركا بالله ماذا مركا تا أيضا عندنا لقمة إيه هايو bulshooyinta Soomaaliyeed hadda in laga qanciyo hadii gudoomiye soo laaban maayo hadda waqtigiisa uu dhacay hadii asaga tanaasulay uu ku mahadsan yahay marka in la qanciyo uma baahan wixii la isku heysbaa dhamaaday marka kuma teelinayo gudoomiyaha saacada wixii ka bilowda amaanu naga mudiyo in hadda ka daba qaadano ceebihiisa sheegna sax ma waa tahay hadii arinta ka gudubno baarlamaanka hadda maxaa horyaala runtii sida sharciga uu sheegay hadda wax horyaalo ugu horeey waxa way inuu doorto gudoomiye cusub oo golaha shacabka uu yeelanayo arintaas oo la dhameyn ajada kale lama geli karo marka howl weyn hortaala ninkii hogaamin lahaa 275 oo runtii oo wada matasha shacabkan Soomaaliyeed 10 milyan ha lagu sheego 20 milyan ha la gaarsiyo ha laga yareeyo dadkii matalahay qofkii hogaamin lahaa marka ma sahlano qofkaas in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan weydiisanaynaa qofka ugu munaasabsan oo runtii inuu waafajiyo mas'uuliyadaas hortaala
marka baarlamaanka waxaa laga filayaa in arrinta ayada intuu si fiican ugu fiirsado uu dooran doono qofka ugu munaasabsan. waa tahay xildhibaanada qaar waxay noo sheegeen in uu jiro muddo cayiman oo xiroosaadka uu dhigayo 15 cisho ah 15kaas cisho goormee ka bilaabanaysaa oo guddoonka kusoo dooranaysaan 15 casho waxay bilaabanaysaa maalinta sida official ah guddoomiyaha xilka ugu gudbo waxaan qiyaasayaa kullayba maalinta beri ha noqoto ama maalinkii warqadda iscasilaada uu qoray labadaba waa la dhihi karaa laakiin maalinka official ah uu waramo oo barnaamijkii Soomaaliyeed uu sugootiyo oo la dardaarmo ay iscafiyaan maalinka marka waxaan ka sugaynaa guddoonka cusub oo si hayaha guddoomiyaha xigeenka koowaad mise guddoonka wada jooga inay soo cayimaan maalinta rasmiga ah ayagoo raacaya sharciga inoo yaala. waa tahay doorashada qaab nacay u dhacaysaa guddi ma hadda kadib doorasho la magacaabayaa mise guddoomiye muddo iyo guddoomiye cawada ku filan arrintan mar walba doorasho haddii la sameynayo waxaa laga maarmaanaa guddi hawsha ayada qabta waa arrin farsamo technicality u baahan tahay marka arrintaa waxaa ka shaqeynaya guddi baa ka shaqeynaya guddigan waxa uu soo magacaabi doona guddoonka soo magacaabay oo hadda hawsha guddoomiyihii gacanta ku haya. waxaa jirta su'aalo dood badan dhalisay oo dadka isla dhex marayaan xildhibaano qaar barnaamijkan ka qayb qaateen ay ku kala aragti duwanaadeen guddoomiyaha baarlamaanka qofka isku soo sharaxaya hadda awood qaybsiga dabcan beelo ku dhisan yahay muwaadin walba xaq uu leeyahay mise waxaa jira muwaadiniin gaar ah tusaale ahaan xildhibaanada ku heebta guddoomiye Jawaari kaliya ayaa soo sharaxi kara in horta waxna waa wax curfi ah oo dhaqan noqday oo Soomaalida soo ugu heshiisay saan ogsoonahay Soomaalida wali dib u heshiisiintii ugu dambeysay lama gaarin xisbina wali uma dhamaan marka maadaama dib u heshiisiintii la rabay oo Soomaaliya la rabay inay gaarto ka gudubtay qabiilka waxaan xildhibaanada lagu imaanayo loo gudbo qaab xisbi waxaan laga maarmin markii wixii curfiga ah Soomaalidu taqaanay awood qaybsiga lagu heshiiyay la dooro sim muxuu ahaa dib u heshiisiinta sax u noqoto maxaa yeelay hadda Soomaaliya ay kala go'do la yiraahdo state kala noqoto waxa kale waxay ahayd Soomaaliya isku kalsoonaan weysay marka qolo hadda loo astay maalmihii la soo dhaafay duruufahan keenay in la yiraahdo lagu ixtiraamay inay xilka ayada qabato sida saxda ah wayna ayada qabataa haddii aan la sameyn ayada waxay noqonaysaa wixii laga baqay isboobkii marka baarlamaanka Soomaaliyeed arrinta uu fahamsan yahay cid iska lana way ogyihiin marka hadda cidii kale oo wax kale ku fikirayso waxaan u arkaa crisis siyaasadeed kale oo booqda sameynay ma aan waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed uu aad u fahamsan yahay way u maleyn ma inay baarlamaanku ku degdegi doonaan hay'ad maadaama baarlamaanka xasilooni siyaasadeed laga doonayo inay dooraana laga doonayo shucuubta degan geeyga Soomaaliya wada degan dareenka ummadda inay ilaaliyaan baa la rabaa laakiin in la yiraahdo on dagaal kale oo si kale loo qaado hadda baarlamaanka uma diyaarsan intaan nuga waa gartay xildhibaanada inta arrintii guddoomiye Jawaari taagneed laba garab ay dabcan noqdeen aadna u kala aragti duwanaa haddeertan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka waran maadaama guddoomiye uu tanaasulay ma wali labadii garab ma la kala yahay mise arrintii way soo idlaatay baarlamaanku hal horta baarlamaanka mar walba hal waxaa la yiraahdaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waan gartay laakiin haddana waxaa jira guruubi waa jiri kara oo ajandiyaha siyaasadeed leh ay isla yihiin qaabka haddii la maro ama la raaco imay ka soo dhowdahay ileen Soomaaliya in la horumariyo la raba masaalixda Soomaaliya dawladnimadii la rabay in la gaarsiiyo la raba marka qolob inay aragto tolo dawladnimada halkaan ay ka soo dhowdahay oo aragti noocaas ay diyaariyaan marka taas marka lama dhihi karo waa kala qaybsan yihiin marka mucaaradnimada in afkaarta iska soo horjeedo mar walba dalka waa wadan oo mar walba waxaana muhiim ah wixii dalka dhisayo dalka wadana aan laga wada shaqeeyo waa tahay dabcan baraha bulshada oo kale iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada jaa waxaa sii bilaabatay hadaleynta musharaxiinta guddoomiyaha asaas magacyada ugu badan ee la arkeen qaybaha kale xildhibaan Maxamuud Macali yahay adiga musharax ma tahay niyo hada waqtigeeda la sugaya waqtigeeda la sugaya hay waqti baa dhiman marka mar rab inaan ka hor dhaco taayada waa gartay musharaxiinta waa ka wareysa dabcan maadaama xildhibaan tahay musharaxiinta guddoomiyaha isku sharaxaya maxaa shuruudaha oo laga doonayaa shuruuda laga doonayo inuu ahaado qof xildhibaan ah capacity baarlamaanka ku hogaamiyana leh inuu ahaado inta un baa ugu muhiimsan wax kale hadda shardi gooni oo 1 2 3 u dhahay anigu kulli ma arag ma jirto qof wal baarlamaanka kamid ah uu hogaamin karaa waa gartay waxyaabaha kale rabin oo ku weydiiyo waxay tahay dib u laabto mushino badan ayaa dabcan
horta ereyga mooshin bulshada waxay ka aaminsan tahay inuu yahay wax qaldan oo xun inkastoo xildhibaanada ay ku celceliyaan inuu yahay shaqadii baarlamaanka mooshinkii gudoomiye jawaari laga keenay iyo mooshinadii ka horreeyay ra'iisul wasaarayaasha qaar laga keenayay ee weliba ku baxayeen maxay ku kala duwanaayeen haddaa xasuus dib u celino wallahi mooshin horta waa mooshin laba shay bay ku kala duwanaayeen hay-adaha dawladda wada shaqeynaa ka dhexeysa ma ahan haddana waa kala madax banaan iyadoo saasa laakiin wada shaqeyn ayaa ka dhexeyso meesha loo soo noqonayo oo marjic rasmigaana waa baarlamaanka Soomaaliyeed marka la isqabto meesha loo kala baxay marka xukuumadda marka lagu dhigo ciddii maxkamadda qaadaysa waa baarlamaanka oo go'aanka gaarahay maxay xukuumadda baarlamaankana waxaa laga yaabaa inaysan ku dhigin qaar ka mid ah la isagama dhigo xukuumadda waxaa laga yaabaa sabab jira in la yiraahdo waxyaalo far badan inta la sheego la yiraahdo la xukuumadda marka la ansixinayo barnaamij ay kala timaadaa barnaamijkii ay la timid in barnaamijka ay keentay golihii ka hor akhrisay inaysan muxuu ahaayo xaqiijin ama sidii la rabay aysan u qaban ama gamood fal awoodeed inuu wax badan baa dhici kara marka arrimahaas laga yaabaa in xildhibaanada qaar ay soo bandhigaan ama waxay doontaan duruuf macayana marka arrimahaas marka la kareeno la soo bandhigo meesha loo soo bandhigayo go'aan gaar ah baarlamaanka laakiin mooshinkan waxaa la keenay hoggaanka baarlamaanka laga keenay meesha dacwada la keenay ma garanaysaa marka waa la siyaasadeeyay mooyaane marka dhan laga fiiriyo waa dadkii la rabay bahasha in qofkii hoggaanka qaban jiray ayaa laga keenay dhinaca buuq waa ka sameysay dhinaca kale waa la siyaasadeeyay intaan isleeyahay aniga mar walba waxaan isleeyahay mooshin marka la yiraahdo mooshin laakiin waa la siyaasadeeyay marka in siyaasaddaas hadda gudaha usii galan diyaar ma ahay yaa siyaasadeeyay marka inta ma ogta annaga siyaasiyiin aan nahay annaga xildhibaanada siyaasiyiin karna waxaa laga yaabaa dadka xildhibaanada oo ka soo horjeeda oo kale muxuu ahaayo guddoonka baarlamaanka in muxuu mooshinka laga keeno ayagaa sameyn kara ha weji kale u sameyn kara marka wejiga ay u akhriyeen saameyntiisu leeyahay waa intaasun ma waxa hadda gooni ma jirin mooshinka mar walba waa sharci Soomaalidu hadda waxay ogaatay mooshinka mushkilad inuu sanayn balse mooshinka wax fiican inuu yahay maxaa yeelay khatarihii dalkan ku soo wajahnaa oo dhan marka la fiiriyo kulli taariikh mooshin baa looga hortagay wadada kaliya baarlamaanka wax ku toosinay waa mooshin waa soo jeedin war dalkii badii baa muxuu ahaayo Soomaaliyeed mase dhulkii Soomaaliyeed baa khatar ku jira war dhulkan hal la gaaro soo jeedintaas wax la yiraahdo horta mooshin mushkilad jirta in la sheego mushkiladan seen u xalina marka inta marka Soomaaliya waxaan rabnaa inay on luqadii baad mooshin baa la iska bar waa soo jeedin horta inay ogaadeen waxa la soo jeedinaya xaalad taagan markaas la soo jeedinaya marka la soo jeedo waxa leeyahay xaaladan waxaan u aragnaa inay khatar ku tahay ay ku tahay dalka ku tahay oo diintiisa ku tahay ay ku tahay dalkiisa sida daraadii waxaan aragnaa in laga hortago arrinta ayada waa tahay wali mooshin fiican gacantaad ku dhigteen oo bulshada dhagooda u wanaagsan ama jira arrintii markaan ka soo qaado bad heshiis waxa xukuumadda soo gashay baarlamaanka Soomaaliyeed baa ka hortagay si xoogan uga hortagay Kenya badda dabcan Kenya mooshin bay ahayd DB Wall hadda heshiiskii kii ugu dambeeyay hadda DB Wall marka muxuu heshiisida ay gobolada Soomaaliya qaar ka mid ah maamulada ay la gashay mooshin laga keenay ayaa looga hortagay marka guddoon marka laga keenana wax loo keenay waxay tahay waxaysan ogeyn laga yaabo shacabka Soomaaliyeed haddii ahaan leed maamul xumaad ha noqoto hogaamin xumaad ha noqoto waxyaalo shacabka Soomaaliyeed u dana inay fulaan la rabay mase inay in la qabto waajib ahay oo fulwa ay u arkeen caqabad inay tahay in caqabadaas la zuuliyo masaalixda Soomaaliya loo dardarkiyo saasa laga yaabo marka inay ku timaado marka mooshinka mar walba shacabka Soomaaliyeed waxaan rameelo bay joogan inay nala fahmaan waa tahay beesha caalamku door lixaad leh ku leedahay siyaasadda Soomaaliya dabcan arrinta hadda mooshinka jawaari xog badan waa ka haysaa xildhibaanadii horboodii oo ku jirtay door nooc ku leedahay beesha caalamka maya beel caalam shaqo kuma lahayn beel caalam waxaan isleeyahay dalkan waa dal madax banaan beesha caalamkan waxay naga dhaxay iskaashi
waxay naga dhexeeyay muxuu ahayo in la isgarab istaago haddii ay ahaan lahayd dhan siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni iyo arrimo bulsho inaan iska caawin laakiin arrimaha uu gaarka ah dowladda Soomaalida xaq uma ilahan inay soo farageliyaan hore u soo farageli jireen Soomaa طبعا marka anagu aan isfaham weyn aan ogolaan bayna soo farageliyaan laakiin wali anagoon ogoleen namay soo faragelin marka waxaan qabaa in beesh caalamka aan waxba la eedin haddii ay soo farageliyaanna annaga u salaxnay marka aan ogolaan marka khaladka xaggayga waa beesh caalamka ma waa tahay gudoomiye Jawaari xildhibaanada taageersanaa tirar orjir waxay ku celceliyeen xukuumadda in mooshinka ay qayb ku lahayd gudoonka cusub ee hadda la dooranayo marka aad fiiriso ololaha iyo qaabka wax u socdaan xukuumadda saameyn ma ku yeelan kartaa mar kale horta waxaan qabaa wixii laga soo gudbay inaan waxba lagu laaban reer mudug say yiraahdaan muxuu ahaayo wixii la soo dhaafay xalay dhaliha laga noqdo waxaan qabaa horta wixii la soo dhaafay xildhibaanada Soomaaliyeed xalay dhali inay ka noqdaan soo waxaad garatay ma marka xukuumaddu waa la iska dhahaa xukuumadda dabcan wasiiraha jira xildhibaana oo xaq leh inay doortaan xaq u leh in la doorto gudoomiyaal baarlamaan u soo istaagaan ma garanaysaa waxaasoo dhan waa jira marka laakiin marka la isku soo duuduubo waa mas'uuliyad u taala 275 ama 276 baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa gartay baarlamaanka isbedel ayaa dabcan hoggaankiisii ku dhacay 5 sano kadib baarlamaan noocee rajaynaysaa inuu soo baxo maadaama hoggaan cusub meesha ka imaanayo horta baarlamaanka soo baxay oo wax had soo dhalinay ma jiro waa baarlamaanka Soomaaliyeed laakiin isbedel ay raadinayso soo isbedelka waxay ku xirnaanaysaa hoggaanka la doorto hoggaanka la dooran doono ayay ku xirnaanaysaa hoggaanka inuu dooran doono inuu garwaaqsado wixii gaabin jiray inuu garwaaqsado baarlamaankii dhaliilihii jiray inuu ogaado dhaliilihii jiray marka intuu ogaado si sax ah asagoo maraayo habraaciga sharciga maraayo oo xalliyo oo maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliyeed waa beeska dawladnimada dalka baarlamaanka marka in la dhiso laga fikiro xagga tayadiisa laga fikiro xagga aqoontiisa laga fikiro in shuruucda dalka lagu dhaqi doono waad ogtihiin wadalkeen waa uu burburay shuruucda dalka ka jirta oo kale wixii yaala mooyeen in badan waa lumeen wixii la hayina ma ahan systemkeenu hadda qaadan waa system federalism maadaama saa uu yahay waxaan u baahanahay system ma sharci oo runtii xeer la jaan qaadi karo waqti xeerka muxuu ahaayo caalamiga la jaan qaadi karo xeer la jaan qaadi karo bulshadeena Soomaaliyeed oo dhaqankeedu yahay dhaqan bulsho islaam ah oo muslima oo qaadatay ama dawladdiisu qaadatay in shariicada islaamka ay sharciga dalku u yahay oo dastuurkeenana ku caddahay oo sharci kaliya kale looma ogol dalkan in lagu faafiyo sharciga rasmiga dalkan lagu dhaqayn waa shariicada islaamka ayadoo intaa loo dhooraayo ayaan u baahanahay xeerar kala duwan oo dhisayo dawladnimada dalkeena lana jaan qaadi karo dawladaha horumaray ayaan u baahanahay marka asoo ka duulay marka hoggaanka cusub meesha ka duulay ayaa la rabaa in qofkii Ilaahay u dhiibo meesha digsiga aado wax kale isku mashquulin sid baarlamaankan iyo bulshada Soomaaliyeed waxay ka sugayso uga fadhido sidoo ku xaqiijin lahaa ka fikir baarlamaankan aqoon far badan ku jiro sharci yaqaan ka buuxa meel kale oo u baahan in wax ka raadiyo in dadka ku jira maskaxda baarlamaanka ku jirta in laga faa'iideysto waa tahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya tiradooda 275 taa maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa saaxiibadeeda qaaliga ah xildhibaanada sharafta leh midnimo waxaan ugu baaqayaa iscafin waxaan ugu baaqayaa in gacmaha la isqabsado waxaan ugu baaqayaa hoggaan runtii wixii tabanayeen muxuu ahaayo muxuu la dhameystiraan waxaan ugu baaqayaa in ayadoo sharciga ilaalinayo gacmaha isaysto danta qaranka hal mas'uuliyad ka wada saaran qofkoona mas'uuliyad u saaran ma jirto qof mas'uuliyad ku badan tahay ma laha maday ku yartahay ma laha ayadoo marka inta dareemahay ayaan rabnaa inay gudoon cusubna soo sameystaan in hore u socdaan ayagoo walaala is jecel wata aad oo ma santa xilma Maxamed Macalin Yaxye
aad iyo aad waa idin mahadcelin tahay daawadayaal aad ayuu mahadsan yahay kaana wuxuu xildhibaan maxamuud macalin yaxye oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo barnaamijka wardoon martii ugu ahaa qaybihii dambe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay markana Gaalkacyo xogayaha magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland ayaa waxa uu wareysi gaar ah la yeeshay wariyahayga Saad Cali Taatiko wuxuuna ka wareystay xogayaha habsami socodka guud ee magaaladaasi wareysigiisa oo dheeraad dhinacyo badan taabanaya ayaa markan daawan doonaa